والله رسول سيرا كدرا هي اس ليكتي ناس ده هي واي سوشيال ميديا ان بلان كاركي ليف ريل ليف ماركين لكن ما انت سي صحه واركي وانا كدرا بلك اي اي الله بلك ورن درين كا كو ادن ان ارينتان ان ما انت هلكا كدعدي والله درين غوني هي نوت هاي واخ وين وا وحان ما فهمت غرامدان غرامي ان دور وا وين واي افريكان نمبر 1 كا هاج من استاديو مقدشو جرونك باسكت ما فهمت وحان رجينا انا ساحه كوسو لا عمر لبات انا نقن نمبر 1 اما نمبر 2 انا نمبر 2 قلنا نمبر 2 انا نقن هذا ما شنت وحان لا تاغنا هي نينكا ugu dheer garoonka stadium muqdisho munaasabadii ka dhacday maanta ee wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku dhagax dhigayay een dhameystirka een dhismaha stadium een muqdisho een markii hore soo dhawow magacaa ku bilow waxaad ka warantaa een kooxda aad u ciyaarto iyo ciyaaraha halka kaga jirto magacaygu ayaan lahayn iimaan waxaan kamid ahay ciyaarsooda kubadda kolayga Soomaaliya waxa u dhigayaa national team Soomaaliya sidoo kale waxa u dhigayaa kooxda heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed runtii maanta goob jooga meeshan oo ahay dhagax dhiga oo rasmi sare sameeyay kubadda kolayga aan boolka idabash marka waxa la yahay mar wacan wasiir ee rasmi sare wax weyn oo noo sameeyay dhalinyarada si fiican u dhiri gidi ma gartay maanta ra wasaaraha ayaa isla soo wirtay oo aad la kulantay een jiira gelisay oo aad ka dheeratay isteen wallahi rasmi sare ka dheeray is leegtiinaas dahay waay social media in badan ka arkay left real life marketing laakiin maanta si sax ah u arkay waana ka dheerada marka wax macquul meel noqon hayst dahay is leegtiinaas dahay marka farxad ay tahay dareenkayga dareen gooni ay maanta ii tahay waa gartay bal ka waran ciyaaraha aad ka soo qayb gashay wadamada ku soo ciyaartay iyo guulaha soo heeday waxa ku soo ciyaarnay dhowr wadan oo sida jaamacadda carabta oo kale hadda u dambeeyay masar ay ku soo dheelnay guulal waaweyn aan gaarnay oo ka badinay Mauritania Libya marka haddana waxaa rajaynaa jaamacadda carabta oo November 8 oo la baxa inaan ka qayb galo guulaan rajaynaa insha Allah inaan qarankay u soo hooyo in la dhiso qaybaha garoonka stadium Muqdisho ka dhinay ee ciyaaraha fudud sida uu aragtaa farxad farxad ay tahay waayo la jannadii hore markii kaaga sheekeyaan qeyra ku galay iyo garoonka soo haajiray marka in dhowr Soomaaliye mi ku yaalo halkan in dhowr ay ku yaalo garoonkan marka farxad weyn ay walaahi noo tahay dhir gelinay noo tahay macna dalkeen waa gartay marka arintan maxay ka micna tahay in Soomaaliya maanta ay ku tilaabsanayso horumar dhinaca sportiga macna weyn ay ka tahay dhalinyartii in sportska lagu jeheeyo la dhir geliyo farxad gooni ay u tahay ma fahant wax walba sports waa dhalinyarta muhiimad gaar ah midin leeyahay dhameystirka qaybaha garoonka muhiimad gaar ah halkan stadium muqdisho halkaas garoonka ku leena kubadda kolayga muhiimadoodu loo leeyahay waay waxa waay halka in dhowr oo Soomaali ku yaalo halka in dhowr adeer dadu roob imaaha roobki waxa dhan ciyaaraha baaqtay waxa ma jirto marka rasmi wasaaraha aad ugu maasan yahay runtii waxa talo soo jeedinaysa oo shacabka Soomaaliyeed u dhiraysa baaqada sportiga talo waxa soo jeeda sports kale imaado hal dhiir ما فهمت قرر ما الله دقح ديكو ساسا هن لا هلا تاجر الله نيرد قرر مكسو بيرتاي يعني واحد واحد كجرا سديس نعمل كجرا